walaal waxa weeye maanta horta waa taariikh waxa la history repeat itself baa la yiraahdaa waa 2005 ayba hadda aynu ku celinayna waxaana weeye waad arkiseen labada cabdiqaadi jirtay iyo cabdiraxmaan cirm may ka sheekeynayeen baarlamaanadii hore yacnii inay qabaa'il markaa la doonayaan oo shaqadoodu tahay inay wasiir ay ansixiyaan in reernimo la eegi iyo deegaannimo waxaas waxaa keenayay baarlamaanka MBA-da oo ka tegay wixii aasaaska ahaa ee ahaa siyaasadda xisbigooda iyo party line policy-gooda ayaa tkaan keenisay haddii aynu ka tagtaan abtirsiimadiina oo ah asxaab inaad ku tirsan tihiin mucaarida saasoo kale markaa u qasmisaa baarlamaan noqonay waxaa noqonaysaa dee koox danaystayaala 2010 wixii ka dambeeyey markii extensionka ay noqotay baarlamaanku aan ahayn distoriga ahayd un scratch my back I scratch your back heshiiska dhexe un saddexda organ baarlamaan ma jirin dantoodu ba ilaalinayeen ee dantii loo soo doortay consibusigooda tii qaranka midna ma eeyay taas waa tagantay inay 15 sannadood ay joogaan dadkuna ancaanba tii waxaan doonaa qaasi ka faa'iidaysano ansaxno what went wrong ayaa adduunku ay ku isticmaala wixii inaga xumaaday in hagaajiso wadadii lagu jabaayan marin aku haatan xusbinamada oo dadka ilaahay wuxuu soo doortay aka samaystaan ilaahay mahadi weeye maanta markaan sameynaynay 2005-kii wuxuu doonayay riyaale kii oo eegiya power sharinka inuu nin reer soola ka dhigo chairman anay sortaagi waxaaninka reer soola lama soo dooran qof aan la soo dooran isxambaar ku yimi siduu dad la soo doortay u xukumi doona waxaa ilaalinay sharciga ilaalinay taas waxay keentay gentleman agreementii lagu gaaray magaalaase Boorame ee ahayd power sharinka magay beel ahayd inuu noqdo shir guddoonka guddoomiyaha baarlamaanka beelaha aan madaxweyne ahayn m jebinu fodbaa dhacay maaha four by four laguma qaybsanay wen fodbaa dhacday taas waxay keentay in guddoomiyaha baarlamaanka cabdiraxmaan ha keeno cabdiraxmaan markaan ilaan keenina xabar yuus dhama haddana cumaamatay oo tiri waa annaguna waxaan nahay musharixiin mudda inaga qaadatay waatan ku guuleysanay ku-xigeenkii cabdicasiis ma noqday markaas sistamkii beelaha ahayd amarwaanku inuu beel noqdo sbiikarku ku-xigeenku beel kana noqdo ka saddexadna beel noqdo wana jebinay waxaan nidhi waa asxaabba reere meesha maha waa asxibyaa weyn marse maanta waxaa ilaahay mahadda weeye in dib sbiikarka la keenay aanu ahayn nin isxabaalahe mid beeshi soo dooratay inuu noqday hortaa waan ilaahay mahadda weeye cabdirasaaq khaliif waana soo shaqaynay wasiir wuxuu ahaa aada aad u fircoon waxaan jeclay inuu noqon doona imkana sbiikar wanaagsan oo hawshiska adkaada waxa weeye hortaa nidaamka historiga iyo adduunku socda waxa weeye sbiikar aan deputies baa weeye shirgudoonka cabdiraxmaan baa soo saaro dantiisa ka arkayo markii dambena waa kii markuu arkay baashan la soo doonay inuu ku qabsaday microfoonka ootu haddana dib ugu noqoyay sbiikar kaa jiro ee wax shirgoonayda ma jiro maxkamad maaha sbiikar aan deputies sbiikarku markuu maqan yahay waxaa qabanaya first deputyga
marka sessionku socdo tudeb u joogay speakerku tudebtiisu xafiisaday fadhiistaa hoosta ma tagaan chamberkan u fadhiistaa dowladnimada inaan abuse karayno reer Soomaaliya si xun bay u abuse karayn standardka adduunku ku shaqeeyo hortagiyaha lagu soo celiyo kee aan ku soo celinno oo ay standard Emir Cabdiraxmaan wuxuu ka sheekeynayay speakerka taariikhdiisi wuxuu uga sheekeynayaa speaker buu noqday daraasaduu sameeyey speaker wuxuu qabtaa taariikhdiisu waa maxay imanka idinku marka MB noqoteen bal MB-ga barta wagta akhriya ya akhriya markaasaa arki doontaan MB-yadu adduunku soo shaqeeya ka mareen soo shaqeeya ka mata baarlamaanka soo shaqeeya ka hay beerka sitan ku shaqeeya saddexaas dib adduunka jira barta ka kiidanka ku shaqeeya meel waxa barata waxa weeye annagu waxaan jeclayn inaanu sidaa waddani labadii ku xigeen mar walba soo saarno laakiin waxa weeye waddaan weliga marayn ma maro markaasaan soo saaraya ayay beelahoodi maqlay waxay dhaheen annaga soo kala saarinay nawdahay waa udahay marka la yidhaahdo beeliba waxa la siiyey jilbkaas jilbjilib baa usoo doonayaan way kala bixi waayeen markaa markay kala bixi waayeen haddaba nagu soo celiya ammaanadeedii nagu soo celiya baan ammaanadu waa masxaladtaa nagu soo celiya waxaanu ka dhignay first speakerka first deputyga cumar udub cumar jaamac waa siyaasi sugcagaaya waxa weeye wuxuu ahaa journalist ani 1996 markaan gudan nabad ahaa ayuu interview ga qaaday kiyo inta ahaa haddii ay lahaa in ahaa journalist markii dambe wuxuu ahaa kulmiyad wada maxaa udub mayal adag buu ahaayo markaanu qaybinay labadii state kursi anaga qaybinay beri saama qaybsa labadii state ka kursi ragga waxaan arkayaa maalin Obama oo doodiyo la doodayo ninka reer awdalha BBC haddaba ninka Obama ku jir baa ma u garanayn labadii state-ka sida ay u heshay awdalha 2013 Hargeysa 2020 u heshay ya kuwa kale 2020 u helay ma garanayn waxay ahayd lix degmeen oo ahayn 1960 afar degmo oo aboorame berbera laas aanood ergabo mise kursi lahaay hargeys todoba lahayd burco lix bay lahayd baarlamaankeenu wuxuu ku fadhiyaa 33-gii 1960-gii oo 2.5 lagu dhuftay okay waxaa waxaan niro okay boorame oo shan lahayd 2.5 lagu dhuftay waa 2.8 bar ergaabo laas aanood iyo saaxib berbera afartaas min 2.8 bar bay heleen hargeysa 2.8 bar lagu dhuftay todobadii 7.7 bay heshay burco waa heshay 15 afartaa haaf afar meelo min 2.7 afar haaf kasoo qaaday afartii tegmo laba waxay noqdeen kursi meesha la yaas berbera oo 2.1 lahayd labaan ka soo qaadno hargeysan ugu darnay 19 noqotay haafaafyadii oo laba noqday midna awda baan uga darnay oo 13 ka dhignay midna hargeysan ugu dhignay oo 20 uga dhignay horti saasay ku fadhiyaan baashid waana taqura in dadku kala bixi lahaa laana heshiiskeenii 1993 waxay ahayd balanteen wixii la isku garan waayo waxa la refer gareynaya 60 waxyaala hadii noo wax weyn sansi sameyno insha Allah taala baarlamaanka badsano haddaan guurta u baahno waa laga doodayo guurta ma yeelana yaa guurta noqonaya sidoo guurta loo noqdaa tiradoodu waa maxay ya
هذين أسكوت عمان وواحد عيدت كورنا ينقطع وقتي ولا لا فيه ما كان سينو هذا ليه لا قرط يريننا بارلمانك إيه بس أنتونا والله بس تم بشرة أم بتحق برأي اسمه سمعت أنا سمع مارين كوكله أنا كنا قيمها كرسيها سومنلان حكومة وكيلي هاي أنت أم ببربوشن سيستم إنك سمعت أنا حتى قبل كأوضة نقول 30% population 30% of the total seats أيالن دونتا ووحيان هندون إنه وحكم كريدة بعروتين أي إن قد حلا أن سمعنا إيش الله تعالى ووحيدي على مرقوا هندون إنه إنا إنه كل بعضنا إنه مقعونه حوي حامد علي حامد جبريل وحنا يالاني وطعان علي و اسنا كل مية متي دوها وسير بوها فارب فاملي برومنيت بكسو جيدا خبرتنا وليه بدن بري بو هالكا علي لها فنلان عن دول حقا سن كلها فك أنا يا أهلي أيو كيوم ماشي بعرق بو أيو جورك أليست جوري أصلا موجود ترى تمشي إلى هذا اللي مجاني موجت وأنا صار ماشي معسك ده سلام مجاني روسي تاني هو ده دوحة يلا هبل يونس ما قصدي ولا هبل يونس قرر لبحة يا هذا ده مين هاك أبوك خسارة جوري هلا كي موجت أو هذا موجت ما عندك أصلا وانين إذن قبنتونا إن شاء الله تعالى وحونا إيسا هنگ باور باي وينو صوي هنگ بار لمن اسم رواية مكو هاسي دعوة حوي وحار دور دون قاطون تيرمانك تعيدي حلوفة سميسا لابد حسب اسكوتنا دورشو دان مانترا وحيهاد دورشو ناشنال مورك يعني داتكو الشعبي درين كيسي أيو كفوتي درين كيسي يقول فوتي الباب غير سبوكن إن طالع احترامنا يعني دولتنا احترامته وده حد يدرس الدنيا إنك ودني وكل مية وعذيان تكل مية وعذيان لها وهي لها أغلبيتها وسبيك كلها لكن من نم صدق حسن من نم هيلين لا بد يسكت ترى أيام تشورت هيلين ما هو حلينا الشعب غير سوى مالهن وإنا إنه كان سيسان سبيكر كا أم بقدوميها يلا ودي سوق حجين يا بارلمان كا شنادة تبرس ومالن إيه إسبل دلدون كي دلك إسبل دون كي دلك كتر تبانية أيام لنا دولة ده حلنا دلك يا دلك يا دول يا يودن وطاي إن check and balance وصون هذا check and balance أو كأنتو باور كأنقول سكوتي حالا إن شاء الله